السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواده هبين عصب إيا والنسبة ذكرام waxaan dhammaystiraynaa rabshada guriga iyo dhibaatooyinka soo gaari karaan caruurta yaryar oo guriga ku nool markii guriga rabsho ka jirto. Caruurta dhibaatooyin badan ay la kulmi karaan markii oo guriga buuq oo ka jiro. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah in caruurta hurdada ka tagto oo ay aragtid habeenkii cunuga inuu seexan waayo ama uu soo kackaco. waa ilmaha way qarwi karaan habeenkii markay hurdayaan qaraw ama riixun oo imaan karto cabsi lagu arki karaa. ilmaha activity-gooda waxaa arki kartaa maybe inuu energy-gooda kor u kacay subaxii maalintii markii ay dadka la dhaqmayaan inay boodboodkooda badan yahay oo la celi karin bal fariisin karin. waxaa kaloo arki kartaa dareemi kartaa ilmaha inay aggression-kooda oo bata aggression waxa waaye inay dagaalyahan yihiin oo waxyar haddii lala hadlo ama kelmad la dhaho inay xanaaqayaan ay rabaan inay dagaalamaan ama ay dadka la dagaalayaan iskoolka iyo markay joogaan. walwalkooda badanaya cabsi oo waxaa galayso hooyo managa tagi doonta ama aaba managa tagi yaa naga taga ayaana dhaafayo soo cabsi oo waxaa u imaahayso hooyo la-aan inay ku dhacayso camal ama aaba la-aan inay ku dhacayso because of rabshadaaseyto. marmar ilmaha waxay dareemaan inay iig u soo bihiin rabshadaba oo iigka keeneen dhibaatadaaseyto soo aad iyo aad ay uga xumaahayaan oo naftooda casibeehayaan. waxay dhahayaan anaa xun masalan anaa like masalan cunuga khalad suubiya adan hooyadii lagu qeyliya ama lagu canaanta cunuga khaladkii oo gale soo cunugaaseyto mas-uuliyadda usoo qaadanayn oo rabshadaaseyta ama buuqaas hooyada u imaaday inay dartiis tahay oo arkaa. waxaa kaloo dhici karta walwal oo ilmaha waxay walwalayaan naftooda maxay malay aabami garaaci doonaa ani dhibkiisoo gaari doona muxuu yahay soo waxaa aamin ma dareemayaan guriga dhexdiisa ma ku dareemayaan inuu aamin yahay. soo badanaa waxaa arki kartaa hataa ilmaha qaarkood inay markaas jid istaag bilaabaan waqtiga badankooda isku dayaan inay jid banaanka kusoo dhamaystaan especially haddii ilmaha yihiin kuwaan oo hadda soo korayaan teenagerska camal dan waxaa arkay badanaa inay saaxiibaan la jirnaa darbiyada iska fariisahayaan waqtiga dhuminayaan. guriga waxaa la rabaa inay u imaadaan si u seexdaan maaha inay marabaan buuqaaseyta iyo waxaasna inay ka qayb gali karaan. soo dhibaato kale oo waxaa jirta markaas ika naftarkooda waxaa ku dhici karta markaas inay yani dad xun ay la saaxiibaan gangsters ay bartaan khamri iyo daroogo inay bartaan. ilmaha markii murugta ka badato oo guriga dhibaatadiis bato waxay isku dayayaan inay iloobaan so that's why guriga ooga maqnaanayaan. hadan jidka wax taagan ma ogaan kartid soo dad badan oo waxaa jiraan markaas dhahayaan geedka khamrada anay tacaba makaniiniga laqu ku iloosiinaa ilmo ay waxaa nitaso marka waxay daroogo qaadashaalka bilaabayaan jid istaag rabsho inay dagaal galaan inay gangsters iyo dad xun ay la kulmaan ay ku darsamaan. mid kale dhibaatooyin oo dareenkooda u imaanayna waa jira emotional difficulties wax la dhaho so like depression murug walwal iyo walbahaar waxa oo trauma lahaa jirto PTSD waxa waaye markii oo dhibaato guriga ka dhacdo ama haddii ay cunug oo arko dhibaato weyn hooyada camal oo la tuuro oo darbiga madax ku dhufsato dhigii imaade haddii wax saas camal cunug oo arko waxay ku noqon kartaa wax oo ka foqeynin oo habeenkii uu kusoo qarwaayo oo يعني dhibaatooyin badan oo uga imaan karto maskaxdiisa dhiba oo uga imaanayo. mid ugu daran waxa waaye ilmaha qaarkood especially wiilasha markay arkaan waalidkii is dagaalayaan ama aabihii hooyada tumaayo waxay u qaadanayaan inay raganimada saas tahay. soo dhibaatada ugu weyn oo ka imaan karta waxa waaye hadhow iyakan markay weynaadaan ee relationship galaan inay xaaskooda ay garaacaan oo hadhowta dhibaatooyin especially wadamadan oo galbeedka markii la joogo hadda yani qof ma la ogola inay gacanta saarto soo dhibaatooyin badan ka imaan karto. marmar waxaa jirta ilmaha inay qalad u fahmaan dilidaaseeto ee waxa u fahmaan inay tahay qofka haddaa jeceshahay waa la garaacaa camal soo sidii oo qofka jecel loo tusi lahaaya waxay ka noqonaysaa dilid inay tahay. so that's very big problem marka haddii oo cunugii oo saas kusoo koro oo dhaho qofkii aad jeceshahay waa inaa garaacdaa si uu ogaada inaad jeceshahay it's a big dhibaato aad u weyn waaye and that's not something aan rabno inaa ilmaheena ka dhaadhicina ama aan ku korino. ilmaha waxa waaye inaa la baro dad inaa yani qof ma la garaaco gacantaada aday isku ekay iyo ku dhaafin and si oo waxaa jirta haddii ay qofka xanaaqsan tahay xanaaqeeda ooga hadli karta ama jid loo maraa jira xanaaqaaga maaha inaad dadka haraantiyeysid ama tuuriyeysid ama aad la dagaashid maalin kasta. so aan sidaan dhahna wadamada hadda aan joogno qaanuunka aad uu adag yahay soo qofku xadgudubto waxa waaye dhibaato badan oo imaahaysa xataa iko caruur haddii caruurta ilmo qofka lagu xadgudbaan iskoolka
juvenile jira meel caruurta lagu haayo dowladda waxa kusoo galaysa kuwa oo ilmaha badbaadiyeen guriga soo dhex galaysa just dhibaatooyinka ka imaanayaan wax oo hadda qof ay handle gareyn karta maaha so it's very important caruurta inaa la baro tartiib haddaa xanaaqsan tahay saana xanaaqaaga loola dhaqmi karaa jidkaan loo maraa ma aha inaa dadka yani dharbaaxiyeysid ama hareertiyeysid laakiin طبعا gurigan waxa waaye ka jirin waxaas camal mid kale waxaan rabaa inaan soo jeediyo waxa waaye cunuga oo caloosha ku jiro hooyada markay uur leedahay hataa cunugaas hataa dhibaato gaarto so qasab maaha ama ilmaha oo dhashteen oo banaanka joogaan inuu dhib kasoo gaari karo markay guriga rabsho ka jirto but hooyada uurka markay leedahay cunugaas stresskas badan hooyada ee ku nooshahay cunugana wuxuu gaarsiinaa so dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah masalan haddii guriga rabsho badan ka jirto inuu cunuga oo uurka ku jiro hooyada inuu miisaan kori waayo oo inuu miisaankiisa sida loogu talagalay inuu u kordhi waayo oo la dhalo cunug oo premature ah ama cunug oo aad miisaankiisa u yar yahay waxaa dhici karta hooyada inuu excessive bleeding wax lagu dhaco dhiig bax badan inuu ku dhaco because stresski badnaay ee iyadoo uurle iyo stresski isku darsatay inay waxaa dhici karta dhiig bax badan oo ku dhaco ee u baahatahay inuu dhiig inaa lagu shubo ama dhibaatay leedahay marmar pressurekaas badan ama stresskaas badan wuxuu gaarsiin karaa heer oo cunuga soo caloosha ku jiro oo uu adkeysa waayo hooyada dhibaatada ee maraysa uu dareema cunuga isku xiran yihiin طبعا inuu adkeysa waayo oo dhinta dhici karto hooyada caloosheed ku dhex dhinto so it's very important guriga markay rabsho ka jirto waxa waaye hooyadii ku dhib qabta caruurtii oo banaanka joogayna ku dhib qabaan iyo caruurta oo caloosha ku jirana ku dhib qabaan so qof oo jecel ma laha murug iyo dhibaatooyin inay ku noolaato family markii la korinayo waxa waaye in rabshada la yareeyo way fiican tahay oo haddii la iskeeni waayane jid oo waxaa jira loo maro yani qasab maa inaa leysdilo oo leysla buuqo oo maalin kasta guriga dhexdiisa rabsho ay ka jirto bani aadanaa leeyahay dad isfahmi waayo way jiraan so yani bilmacruuf inaa lagu kala taga ka kheyr badan intii oo halaasoo dhibaato ilmahana dhibaato loo keeni lahay hooyadii abaha dhibaato ku juri lahaayeen iyo communityga dhibaato loo keeni lahay because cunugaasita haddii oo saas ku koro oo violent saas u noqdo hadhowti dadka kale muslimka iyo gaalada way ka badbaadi wayhayaan so ما انتاس iyo rabshada guriga maanta qaybta labaad oo rabshada guriga soo gabagabeynay insha Allah waa inoo khamiista dambe iyo mowduuc cusub walnas with ikram waa mahadsantiin insha Allah nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh